وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومعلين حسن بوس يا عشرديني كبرو تي في قرنكا يو راديو هرجيسة. waxa aynu bilaabanaa maanta chapter-keeni shanaad ee form 3-ga ee oo ah ecology ashirkiisii koobaad. waxa aynu soo aragnay ama aynu hore soo dhignay form 4-ka casharadii teeramka labaad. maanta ee ashirkeeni teeramka labaad ee chapter-ka shanaad ee form 3-ga aynu bilaabanaa. waxaad soo dhigateen chapter-ka afraad oo macallinkii iigu horeeyay uu idin soo dhigay. ee chapter-keeni shanaad waxaynu bilaabi doonaa ecology and ecosystem chapter ka loo yaqaano barashada deegaanka, culuumta barashada deegaanka ayaan ku qaadan doonaa. halkan shaashada waxay nooga muuqdaa waa teeramka labaad, second term biology, form 3 ecology, page-ka 104 ilaa 108 ee buugga form 3-ga ayaad kala socon doontaa hadii la yiraahdo idaacadda iyo TV-gaba. waxa aynu ku dhigananaa markaa ecology-ga qaybta koobaad, waxyaabaha terminology-ga ee muhiimka u ah ecology, concepts of ecology. waxa weeyaan concept-yada ecology-ga, fikrada ecology-ga, terminology-ga ama erayada muhiimka. ecology is the study of living organisms. It's the study of organisms and their interaction with one another and with their physical environment. ecology waxaa la yidhaahdaa cilmiga barashada deegaanka. waa the study of organisms, barashada noolayaasha and their interaction iyo xidhiirkooda with one another. midba midka kale la leeyahay and with their physical environment iyo deegaanka aan noolayn, deegaankooda aan noolayn. waa culunta barashada noolaha xidhiirka ka dhexeeya noolaha iyo physical environment, deegaanka ma noolaha ah, waa noole iyo ma noole, relationska ka dhexeeya barashadiisa ayaa la yidhaahdaa ecology. ecology waxaad ku define garayn kartaa oo kale is the study of relations between organisms and their environment. it is the study of ecosystems, waxaa la yidhaahdaa waa barashada ecosystemska ama habdhisyada ecology-ga. ecosystems habdhis ecology baa la yidhaahdaa. habdhis ecology waxaa kaloo u yahay ecosystem deegaan nololeed. an ecosystem is defined as natural unit made up of both living biotic and non-living abiotic factors that interact with one another to form a stable self-sustaining system. ecosystem waa deegaan nololeed ama waa meel noole uu ku nool yahay ama waa unit, waa natural unit made up of kaasoo ka samaysan both living biotic waxyaaba nool ama biotic and then living abiotic waxyaaba aan noolayn factors qodobo nool noole ah iyo qodobo ma noolaha that interact with one another kuwaasoo xidhiidh leh to form self-sustaining system habdhis isku xidhan markaa ama isku tirsan ama isku wada. in other words kelmado kale haddaan ku sheegno it's a community waa beel nololeed of living organism interacting with one another and with their physical environment. waa nololey iyo deegaankooda amabase nololey iyo deegaankii physicalka ahaa oo xidhiidh leh markaa interaction leh kaasaanu qaybinay waayahay ecology. haddaba waxaa la yidhaahdaa laba loo qaybiya ecology-ga. ecology waxaa la yidhi waa culunta barashada ecology, the study of living organisms and their environment, the relations between organisms and their physical environment. labaa loo qaybiyaa ecology-ga. waxaa loo qaybiyaa out ecology, out ecology iyo sign ecology, sign ecology, sign ecology. out ecology waxaa la yidhaha barashada deegaanka
iyadoo lagu base gareynayo single species species kaliya hal nooc psychologyna waxaa la yidhaahdaa barashada deegaanka iyadoo lagu base gareynayo laba species haddaad eegto shaashada waxay nooga muuqdaa out ecology iyo psychology intaynaan eegin marka hore waxaa la yidhaahdaa environment ereyga environment other definitions other important definitions baan ku eeganaa qaybta labaad oo ah terminologyga ama erye kale oo muhiim u ah environment deegaan baa la yidhaahdaa means everything in the surroundings waa wax kasta oo nagu xeeran of an organism that could possibly influence it wax kasta oo noolaha ku xeeran oo saameyn kara suurtagal ahaan ayaa la yidhaahdaa environment environment waa scientific word for surroundings waa kelmadda sayniseed ee loo isticmaalo surroundingska ama waxyaabaha nagu xeeran out ecology iyo psychology labadaasaa loo qeybiya marka out ecology waxaa la yidhahda the study of a single species within an ecosystem waa barashada single species hal species hal nooc oo ka mid a hal sinji xidhiirka uu la leeyahay deegaankiisa barashadiisa ayaa la yidhaha out ecology psychology waxaa la yidhaha the study of many species within an ecosystem marka maxaynu u kala saarnay waxaan u kala saarnay out ecology iyo psychology out ecology is the study of relations between single species with their physical environment psychologyna waxaa la yidhaahdaa waa the relations of many species relations between many species and their physical environment ayaa la yidhaahdaa psychology tusaale haddaan usoo qaadano waxa weeyaan out ecologyga waxaa ka mid a human ecology ecologyga aadamaha human ecology relationska ay laleeyihiin aadamuhu deegaanka haddii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa out ecology haddii laakiin la yidhahdo marine ecology ecologyga badaha ama badweynada waxaa la yidhaahdo relationska noolayaasha badaha ku nool ee ay laleeyihiin deegaankooda ama environmentkooda waxaa la yidhaahdaa psychology baa la yidhahdaa labadaa qaybood baan u kala qaybinay marka maxay yihiin psychology iyo out ecology psychology the study of single species within an ecosystem ama the relations between single species and their physical environment psychology waxaa la yidhaahdaa isagana waa many species noocyo badan xidhiirka ay laleeyihiin ama barashada noocyo badan oo noolaha iyo deegaankooda waa many species within an ecosystem iyo single species within an ecosystem species waa sinji markaa hal sinji marka laga hadlayo waa nooc classificationka gruubka gruub keliya ama koox ka mid oo noolaha aadamaha quraanjada waraabayaasha waxaa markaan eegno waa species waa hal species dhammaantood marka relationska ay laleeyihiin deegaanka mid keliya haddii la qaato hal species xidhiirka uu laleeyahay bi-ada waxaa lagu bartaa culumta la yidhaha out ecology species badani xidhiirka ay laleeyihiin bi-ada waxaa lagu bartaa culumta la yidhaha psychology habitat waa sabo waa sabada uu nooluhu ku nool yahay baa la yidhaha habitat is a scientific locality is specific locality waa goob cayiman in an ecosystem oo deegaan nololeedka where an organism lives kaasoo nooluhu ku nool yahay tusaale water pond biyo xayaabo ama berkadaha iyo biyaha midabka cagaara inay ku samaysma nolol baa ka jirta waa sabo uu noola degan yahay river webi etc iyo waxyaabo la halmaala marka waxa weeyaan waxaa had iyo jeer terminologyga muhiimka ee ecologyga marka la dabaqayo waxaa lagu apply gareeyaa haddaan ecology define garaynayno any terminology la xidhiidha biologyga waxaa lagu dabaqaa laba qodobee muhiima labada qodobee muhiimkii waxay kaleeyihiin waxay kaleeyihiin specific time iyo location particular location labadaa shay baa muhiima haddaan ecology define garaynayno masalan waxaan odhanaynaa the study of relations between environment the study of relations between environment and organisms at specific time or particular area haddaan sheegano habitat waxaan leenahay waa noolaha meesha uu degan yahay la adhibt garoobo specific time at a particular period of time laba shay baa markaa muhiima waqti cayiman meel cayiman labadaa shay baa muhiima waqti cayiman iyo meel cayiman marka qaybta koowaad waxaa kaloo la yidhaahdaa definitionska eriyadan aynu soo qaadanay ecological terms baa la yidhaha ecological terms terminologyga ama eriyada ecologyga ayaa loo yaqaanaa eriyada muhiimka ah ee lagaa doonayo qaybtan casharkeena inaad taqaano waxaa ka mid ah guud ahaan eriga ecology inaad define garayn karto waxaa ka mid ah inaad taqaano eriga ecosystem oo ah deegaan nololeed culumta barashada deegaanka deegaan nololeedka habitat waxa weeyaan sabada uu nooluhu degan yahay waxyaabaha kale aynu ku arki doono waxaa ka mid ah population
population ka oo ah tirada noolaha inta isku nooc ah community nololey beel nololey ba la yiraahay isagana community waxyaabaha kale terminology ameeriyada muhiimka waxa kamid ah waxa kamid ah biosphere nololey wax la yiraahaa biosphere biosphere ka niche ka waxa loo yaqaan terminology-gaasi ayaynu ku eegi doonaa halkan waxay nooga muuqdaa masalan shaashadaada markaad eegto population population ka waxa la yiraahdaa refers to a group or cohort of organisms noolayaala of one species or hal sinjiya that occupy an area kuwaasoo dhaca meel cayiman for example tusaale ahaan a population of elephants wild beasts lo' dibadeed maroodiyo iyo zebra damir dibadeed ku nool in safana grassland dhul cawseedka safaanaha or a population of nile perch ama kalluunka waaweyn population kamid a in a lake oo ku nool har or a river ama bad ama wabi baan u sheedaa the study of population is known as autecology saan hore soo sheegnay populationka barashadiisa waxaa la yidhahdaa autecology populationki maxaan ku dhufayn garaynay total members of organisms in a particular area ama waxaa la yidhahdaa group of organisms of one species population waxaa samayn kara markaa single species elephant isku waa population wildebeestku waxa weeye waa population zebruhu waa population kuwaasoo dhan markaynu eegno waayahay community waxaa la yidhaahdaa beel nololey baa la yidhaahdaa community waa beel nololey markaa waxaa samaynaya different populations refers to several populations of organisms waa dhowr population oo noolayaal ah living together kuwaasoo wada nool and interacting in a given habitat kuwaasoo xidhiir ku leh saba cayiman for example tusaale ahaan a plant community community beel dhirta ah ama nafleyda dhirta ah in valley oo ku nool doox markaa meel dooxa agagaarkiisa ku nool the study of insect barashada cayayaanka insect communities barashada populationka ama community-ga cayayaanka barashadiisa waxaa la yidhahdaa synecology marka synecology halkan waxay nooga muuqdaa different populations maadaama insect isku ay yihiin kooxo kala duwan house fly butterfly waxaasoo dhan markaan isku wada darno insects bay noqonayaan marka insectiska waxaa sameynaya different populations laakiin haddaynu nidhaahno nile perch ama kalluunka waaweyn nooc ka mid aan soo qaadano waa autecology maadaama uu yahay isagu single species marka maxaynu ku dhifan garaynay populations waxa weeye waa koox noolaha kamida oo isku sinjiya koox noolaha kamida oo isku sinjiya oo ku nool meel cayiman waqti cayiman communityna waxaanu yihi waa several populations waa populations kala duwan baynoo sameynaya waayahay niche terminologyga muhiimka waxaa kamid a niche this is the role of an organism is the role an organism plays in a community waa doorka uu ku leeyahay nooluhu communityga niche niche waxaa la yidhaahdaa saba gooniya ama deegaan gooniya thus it identifies waxa ay sheegaysaa markaa the whole life habitats of an organism sabooyinka uu nooluhu ku nool yahay ayay sheegaysaa markaa markaa noole ayaa waxa uu ku nool yahay habitat wuxuu ku nool yahay meel uu la qabatamay oo biriga ka mid a midba wuxuu ku nool yahay meel uu la qabatamay oo biyaha ka mid a marka mid kasta roolka ama doorka uu ka haysto communityga ayaa loo yaqaanaa niche biosphere nololey baa la yidhaha afsoomaaliga nololey is a part of earth waa qayb dhulka ka mid a an atmosphere iyo atmosfeerka ama gibilka hawada inhabited by living organisms kaasoo ay degan yihiin noolayaal it is also referred to as ecosphere waxaa kaloo la yidhaha ecosphere deegaan waxaa la yidhaha deegaan waxaa la yidhaha nololey biosphere biosphere is composed of various ecosystems wuxuu ka kooban yahay ecosystemyo kala duwan different ecosystems ayaa inoo sameeya biosphere carrying capacity waxa la yidhaha baa jira terminologyga muhiimka aynu ku dhignayno ecologyga carrying capacity waxaa la yidhahdaa halka u sarreysa ee uu nooluhu gaadho waa xadka u sarreeya waa xadka u sarreeya inta ugu sarreysa ee noole ee deegaan ku noolaan karta ayaa la yidhahdaa carrying capacity waa maximum population waa populationka ugu sarreeya that a given ecosystem can support kaasoo ecosystem ama habdhis ecology uu qaadi karo can support indefinitely under a given set of environmental conditions iyadoo ay saameynayaan markaa xaalado tiraa oo deegaanka ah without depletion anay dhammaanina of resources khayraadka yaal leh in the ecosystem ee deegaan nololeedkaasi ama habdhiskaa deegaan biomass waxa la yidhahdaa jira terminologyga muhiimka ah inu ecologyga ku arki doono biomass biomasska waxa la yidhahda miisaanka qalalan ee noolaha refers to the quantity of matter waa quantity-ga matarka xaddiga matarka of a given type of organism ee nooc cayiman ee noole uu leeyahay baa la yidhahdaa biomass
biomass هذه شيء رتيد وحسكو خلطان biomass هي biogas أي سكو خلطان مركا biomass وحلا إذا quantity of organic matter حينو شيء يسا quantity عديقة of organic matter عديقة organic matter كان matter كان نول إنه لها حديقيسة أي نو شيء يسا مركا واحد كرول الله إذا dry mass نو الله إذا لكن biogas وحويان ده gas كله شيء تو أي الله إذا مركا gas كله شيء تو أي الله إذا وهي هي إيه هذا السلايد كا شاشة كهذا موقع إن واحد وهي هي biogas كي مركا واحد كده فان كريني biomass كي واحد كده فان كريني refers to the quantity of matter of a given type of organism مركا واحد لذا biomass كنولها واحد وكي هي ميزان كيسة أو لو كي بيستطيع شر what dry mass of the organism biomass the quantity of matter of a given type of organism حدقة matter كأنولها كتيرة مركا organic جولي بويا matter كل شيء جي جارهان كو organic هذا أي لغة تاني تبدون biomass كا مركا وها هل كان ينكو يقدونا حتى بقى ecosystem كفكتوريس كيسو حلقة بيا لبا ده factors in an ecosystem laba loo qaybiya biotic and abiotic factors qodobo noole iyo qodobo ma noole ayaa la kala yiraahdaa biotic means living abiotic means non living waa labadaasun marka labadaasun baana ecology marka laga hadlayo ecosystem ka components kiisa marka laga hadlayo ecosystem qaybihiisa waxa weeyaan laba qaybood uu ka kooban yahay qayb la yiraahdo biotic qayb waa noole living iyo qayb la yiraahdo abiotic oo ah non living abiotic means non living non living and ecology marka aad define gareynaysana simple waxaad oran kartaa the relations between biotic components of the environment and the abiotic components of the environment cilmiga barashada ecology waxa uu ka hadlayaa wuxuu daraasaynayaa xidhiidhka ka dhexeeya noolaha waxyaabaha qaybaha nool ee bi'ada iyo qaybaha aan noolayn ee bi'ada relations ka dhaxeeya ayuu ku basgareysan yahay waayahay en waxa hadaba abiotic factors ka tan soo qaadano qaybaha aan noolayn ee bi'ada these comprise all the non living waxa ay sheegan dhamaan waxyaabaha aan noolayn and include waxana kamida light iftiinka ayaa kamida waxa kamida temperature, atmospheric pressure, humidity, soil pH, soil texture, rainfall, salinity, wind. What is the difference between the two? The difference between the two is the difference between the two. The difference between the two is soil texture. The difference between the two is rainfall, rock, salinity, and ama ku jira biyaha wind dabaysha waxa soo dhana waxa la isku dheedhamaantood abiotic components of the ecosystem waa abiotic ama waa non living these comprise all the non living and include light waxa kamid ah lightka the sun is the main source of light adceedu waa ilaha ugu muhiimsan iftiinka a source for all energy required by organisms waa source ama ilo of all energy required by organisms dhammaan tamarta ay u baahan yihiin aadamuhu quantity and quality of light wa quantity haddiga and quality iyo tayada of light iftiinku determine waxa uu go'aamiyaa the distribution of organisms baasnaanta noolayaasha because light waa yum haye iftiinku provides waxa uu bixiyaa energy tamar required for organisms required for photosynthesis tamarta looga baahan yahay photosynthesis ka ama cunta samaynta waxa la yiraa affect iftiinku waxa uu saameeyaa opening and closing of stomata ama gudadka caleenta furnaashahooda iyo xidnaashahooda affect the rate of transpiration waxa uu saameeyaa xawaaraha iyo lumiska ee dhirta ayuu saameeyaa marka light markaynu soo qaadano waa abiotic factor halkan hadaynu eegno waxaanu qaybinay labadan biotic iyo abiotic marka biotic waa living marka waxay noqon karaan plants dhirti animals xayawaanadi microorganisms ila maqabatagi microorganisms ila maqabatagi iyo waxyaabaha kuwan related kala ee ka dhalanaya sida predation ugaarsiga waxa la yiraa ugaarsashada predation competition tartanka noolaha u dhaxeeya competition tartanka noolaha u dhaxeeya grazing daaqsinta ama daaqista noolaha grazingka
waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah symbiosis, xididdada wada xididdada qudasho ee noolaha ka dhexeeya symbiosis, parasitism dulinimada ama dulinka uu nooluhu noolo kale ku dul noolaanayo. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahdaa biotic factories. Abiotic factoriska waxaa la yidhaha qodobo nin liifin ah. Waxaa ka mid ah qaar climatic ah, kuwo la xidhiidha dhinaca cimilada climatic factories saddex baa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la yidhaha climatic factories, qaar waxaa la yidhaahdaa earth features ama muuqaalada dhulka guudkiisa, qaarna waxaa la yidhahdaa edaphic factoriska waxaa kaloo loo yaqaanaa soil factories. Waa qodobo dhinaca la xidhiidha carrada. Deegaanka aan noolayn ama habdhiska ecology ee noolayn waxaa saameyn ballaaran ku leh qaybaha biotica climatic factoriska waxaa loo yaqaan. Climatic factoriska haddaynu gooni soo qaadano, waxyaabihii aynu trinamika oo dhan baa ka mid a sida light, iftiinkii, humidity, huurkii, huurka hawada, waxaa kaloo ka mid ah salinity, macdanaha, waxaa kaloo ka mid a heerka macdanaha ee cerooyinka iyo biyaha. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid a brasharka gaar ahaan atmospheric brasharka. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid a winds, dabaylaha ayaa ka mid a, waxaa ka mid a temperature, heerkulka. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahdaa climatic factories and they greatly influence organisms. Waxaanay saameyn ballaarin ku leeyihiin noolayaasha. Halkan slide-ka hortaada ka muuqda waxa aynu ku eegi karnaa qaybaha kale ee muhiimka ah. Temperature, heerkulka. Temperature has great influence on physiological and metabolic activities of organisms. Temperature-ku wuxuu saameyn ballaarin ku leeyahay physiological, hawlaha shaqo, and metabolic iyo falgallo activities, hawlaha shaqo iyo hawlaha falgal of organisms ee noolayaasha, which are controlled by enzymes, kuwaasoo ay dheecaanadu maamulaan. Temperature-ku wax kastoo nolosheena ka mid a saameyn buu ku leeyahay. Wuxuu saameyn ku leeyahay noolaha oo dhan, dhirta, xayawaanka, ilmaqabatayga. Atmospheric pressure, cadaadiska hawada. Atmospheric pressure ama cadaadiska gibilka hawada. Variation in atmospheric pressure, isbed kala duwanaanta cadaadiska hawada, increases or reduces, waxa uu kordhiyaa ama uu yareeyaa the amount of gases available to plants and animals, xaddiga neefaha ay helayaan dhirta iyo xayawaanku saameyn buu ku leeyahay. Marka meelaha uu sarreeyo atmospheric pressure-ku way ka nooleyaal duwan yihiin, in fact meelaha uu hooseeyo atmospheric pressure-ku. Humidity-gu waa huurka hawada. The amount of water vapor in atmosphere, waa xaddiga uumi biyoodka ee ku jira atmosfeerka. Affects, waxa uu saameyn ku leeyahay the rate of evaporation, xawaaraha biyo, xawaaraha uumi bixinta from the body surfaces of organisms, ee jirka noolaha ay kaga uumi baxayaan biyuhu, ayuu saameyn ku yeeshaa. Humidity-gu wuxuu saameyn ku leeyahay photosynthesis-ka, wuxuu saameyn ku leeyahay breathing-ka, wuxuu saameyn ku leeyahay temperature control-ka xayawaanka, wuxuu saameyn ku leeyahay neefsiga, cunto samaynta, waxyaabahaasi. Sidaan ku arki doono table inoo soo socda, soil pH waa heerka acidnimada iyo basinimada ee carrada. The pH in soil, acidnimada iyo basinimada carradu affects, waxay saameyn ku leedahay enzyme activity, dheecaanada, and water intake, iyo qaadashada biyaha, and loss in organisms, iyo luminta biyaha ee noolayaasha, living in the soil, ee carrada ku jira. Waana qodob ka mid a abiotic factoriska. Soil texture-ka carrada markay neegno, texture-ka waxaa la yidhaahdaa compositionka dhinaca mineraliska iyo waxyaabaha kale ee organiga ee carradu ka kooban tahay. Aeration and drainage, waxa weeyaan neefsiga iyo biyo shubka of soil carradu affects, wuxuu saameyn ku leeyahay gaseous exchange in soil dwelling organisms, noolayaasha carrada ku nool neefsigooda iyo ayuu saameyn ku leeyahay noolayaasha carrada ku nool soil organisms ama soil dwelling organisms. Rainfall, roobka, haddaan eegno isaguna waa qodob ka mid a abiotic factoriska ama qodobada aan nolosha ahayn ee non-leafing-ka. The amount of rainfall-ka waxaa kaloo odhan kartaa water, biyaha. Of rainfall determines, waxay go'aamisaa the availability of water, helitaanka biyaha, and food, iyo cuntada to plants and animals, dhirta iyo xayawaanka. Salinity waa salt concentration, xaddiga milixda in the immediate environment ee deegaanka markaa of an organism ee noolaha affects, waxay saameyn ku leedahay intake or loss of water, qaadashada iyo luminta biyaha. Wind, dabayshii haddaynu eegno, wind affects, dabayshu waxay saameysaa rainfall, roobka, aquatic wave movement, dhaqdhaq water current siska waxaa la yidhaa, ama dhaqdhaqaaqa biyaha, rates of water loss, xawaaraha biyo lumiska from organisms ee noolayaasha, and sometimes instability, iyo gaar ahaan degenaanshaha noolaha ayay saameyn ku leedahay. Wind is defined as air in motion, waxaa lagu define gareeyaa dabaysha
waxa lagu dhifayn karaa air in motion hawada socota wind can cause physical damage waxa keenin karta dhaawac jireed turbulences dhirta and animals and also can increase waxa kale kordhin karta the rate of transpiration xawaaraha biyo luminta as it blows away water fiber around the madama ay qaadaso biyaha marka humidity in the air is also influenced by wind huurka waxa kala saameyn ku leh dabaysha migration of insects way gurgurka cayayaanka butterflies moths balanbalista iyo noocyo kamida mooska moosku waa balanbalista midmidow and locusts iyo waxa weeyaan ayaxa is influenced by wind dabaysha ayaa saameyn ku leh gurgurkooda waxa kala dabaysha ay u saameysaa noolaha wind having harmful gases madam hadii ay leedahay neefo waxyeelo leh sida sulfur dioxide nitrogen dioxide may cause waxay keeni kartaa acid rain roob acid ah in a region meelaha qaar waayahay acid rain roob ka acidina is harmful wuxuu saameyn ku leeyahay to aquatic life nolosha biyaha ka jirta and is generally corrosive guud ahaan waa corrosive waa wax waxyeelo leh oo goyn kara jirka noolaha corrosive ka waxa la yiraahdaa dhibaatada ay u geystaan acid risku xayawaanka iyo noolaha marka ay ku daataan way goynayaan way jarayaan marka waxii wind is an agent of pollination dabaysha waa shay pollination wax faxla and dispersal iyo firdhinta pollination and dispersal waa walxaha ama waxyaabaha wax faxla ama wax firdhiya waa faxlista iyo firdhiska iniyaha saameyntaasi ayay ku leeyihiin way arday cashirkeenii koobaad ee chapter-ka shanaad ee form 3-ga halkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa khayr baan idiin rajeynayaa way nooya casharka dambe iyo macalin xasan boos oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahsinino waawan mayno warwareegi mayno ee weyaan mayno wahsinino